طبعا لا فانا ولا وحكي ورقة بتين قد يجي دحد حاد انت اسد الحسبي هي مدحوينها قوامين سو صار اللي هي طبعا في بشي لبي طبنات وان كان اسد حكي ورقة بتين سد حد الحسبي بو يعقب عليه لبدا حسبي وهي أقبلين gogashii madaxweynuhu u fidiyay waxaana isugu yimaadeen kulankii koowaad kulanka koowaad madaxweynaha iyo labada gudoomiye ay isla qaateen waxa madaxweynuhu codsaday in la siiyo 48 saacadood waxaan ka wada hadalay sidii loo furin lahaa saddexdii qodob ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu ee ahaa kala dirista komishanka hadda jooga soo celinta komishankii hore iyo muddeynta xilliga doorashada oan ka dambeyn 2020 maalinta kuwada waxaan kukala tagnay sidii madaxweynuhu uu ku kala diri lahaa komishankii hore waxaan usoo jeedinay inuu u raaco kala dirista komishanka bariigii loo maray 2009 ee ahaa laga codsaday madaxweynaha inuu ka codsado komishanka inay sacsilaan afartan iyo sideed saacadood kadib waa soo nimid madaxweynuhu wuxuu ku cudur daartay in hawlo jiray awgooda carwooyinyo ka mid ahaayeen iyo ergooyin dalka yimid waqtigu ku yaraaday waxaanu codsaday madaxweynuhu 14 maalmood oo kale si hawsha kala dirista loo soo dhameeyo howlaha kale ee qodobada kalena loo gudagalo markaas maanta waxaan isugu nimid kulankii saddexaad oo bishu 13 janaayo madaxtooyada waxaa kulanka ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka labada gudoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisbi qaran oo dheeraada maanta madaxweynuhu waxaan ka filaynay the progress report iyo wixii uu qabsoomay waxaana gunaanadkiisa noqday madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo taasoo macnaheedu wax yahay inaanay fulinaynin go-aamadii guddiga dhexdhexaadinta labada xisbi waxay ugu baaqayaan komishanka hadda jooga si dalka uga qabsoonto doorashooyin waqtiga u degdeg badan ee suurtagalka ah iyagoo u turaya dalkooda inay iscasilaan baanu ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka waxay kaloo caddaynayaan inay una soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta beesha caalamka shacbiga somalilan inay doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan waa kale oo ugu dambeyn labada xisbi isla qaateen inay isugu yimaan doonaan shirar joogto ah oo ay kaga tashanayaan tallaabooyinka ay sida wadajirka u qaadi doonaan haddii la yidhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.